xaflad casho sharaf oo agaasinkeedu aad u sarreeyo ay soo qabanqaabiyeen bahaweynta isboortiga ee dalkan Ingiriiska oo horkacayo wakiilka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga ee qurbajoogta Cabdiqaadir Faarax Biriq ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Talnadan, xafladdaasoo lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga Mudane Axmed Cumar Islow ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan, iyadoo marti sharaftaasi ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a ciyaaryahanadii hore barisamaadka, islamarkaasna marti sharafkaasi waxaa xusitaan mudan in ay ka mid ahayd gudoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud Marwa Khadiija Aadan Axmed oo iyada iyo wafdi hogaaminayay kaga qayb galay dalkan Ingiriiska tartankii cayaaraha fudud ee adduunka ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Talondon. Haddaba qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: caawa, waxaad kugu imaanay halkan inaan soo dhoweyno marti sharaf oo ka timid Soomaaliya, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka isboortiga dhallinyarada, xildhibaan wasiir ku-xigeen Axmed Cumar Islow, iyo gudoomiyaha ciyaaraha fudud, xiriirka ciyaaraha fudud Khadiijo Axmed Taahir, oo iyo wafdi la socda oo ciyaartooy ah iyo macalimiin. Jaale wasiir, waxaan rabaa inaan warbixinkaasi isboortiga qurbaha waa uu socdaa, hal kala fiicnaado, laakiin waxaad ka garan kartaa intaana qofood oo meel kasta ka timid adduunyada maanta waxaa isu keenay isboorti waa qabiil maaha. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka isboortiga federaalka Mr. Axmed Cumar Islow, kusoo dhawow London, especially maanta ciyaarihii Somali Week aad noo furteena, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Wasiir ku-xigeenka isboortiga soo dhawow aan kuleehay, anoo ku hadlaya magaca Hirda oo macnaha ilaa iyo 12 sano ciyaara soo abaabulaya ciyaaraha dhallinyarada, wax walbo ciyaaro badan oo la sameeyo dhallinyaradu baa ka faa'iidaysanaya, macno ma leh, haddii xataa badan yihiin mar walba dhallinyarada ka faa'iidaysanaya. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad maaragtay aan caawin doontaan Khadiijo halkan joogta, iyadana maanta dhallinyaro badanaa jirta, haddii aan iskaashano wax badan aan qaban karnaa waddankan. Runtii farxad bay tahay inaan caawa halkan soo istaago, aana arkana wasiirkayga yarka oo dhallinyarada ah, aad baan kuu soo dhoweynaya. Gudoomiyaha, muxuu ahaa ciyaaraha fudud, runtii farxad bay noo tahay inaad kasoo qayb gasheen magacii Soomaaliya calanka buluugan aad keenteen, intaas keliya farxad nooma qabo. Marka waxaan kuleeyahay adiga waqtigaaga noo mahadcelinaya. Waxaan si qaas u salaamayaa wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, dadkan casumay Soomaali Week oo aan leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul aan la soo koobi karin. Wasiirkan dhallinyarada isagana waxaan ku faraxsannahay oo wasiir ku-xigeenka in ma aragtay dadaal iyo isbeddel mid sportska uu ka yimaada ay noqoto oo wax rasaalti ah ay ka yimaadaan ama Afrika ama maxaan dhihi lahaa adduunka qaybihiisa kala duwanba, ama dadkii yacnii isaga iyo Khadiijo waxaan fareynaa atletika, dadkii maanta darajo maanta orodadii atletikada waxaa lagu ogaan karaa qof walbeeto orodada marka ay noqoto rekordaa loo qaban karaa, rekordkaasa waxaa lagu ogaan karaa ka adduunka wuxuu yahay iyo Afrika keeda waxa uu yahay. Ugu dambeyntii waxaa hadalkii la siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada isboortiga Mudane Axmed Cumar Islow, isagoo ugu xog waramay heerka uu maraya isboortiga dalka. Farxaday ii tahay inaan caawa cashadan aan idinkala soo qayb galo, waxayna muujinaysaa inaad tihiin dad Soomaaliya jecel, dadkooda jecel, dalkooda jecel. Waxaana ka dareemi karaa qaabka aad ii soo dhaweyseen, sidaad ii sharafteen, oo habeen iyo maalin har iyo habeen aad diyaar ugu tihiin meel walba aad joogtaan inaad si wanaagsan oo sharaf leh aad ii maamustaan. Taasna waxaa u wacan dowladnimada aad jeceshihiin. Marka dalkeenna waxaan ugu baryaynaa insha allah dowladdeenna inay noqoto dowlad tan hadda aan joogno dalkan ka quwad badan insha allah, siday ahaan jirtay si lamida inay kusoo noqoto. Intaas kadib, sidaad ogtihiin, wasaaradda dhallinyaradu isboortigu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dal leeyahay. Wasaaraddan waxay xambaarsan tahay 75% bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tiraa inay dhallinyaro yihiin. Sidaas daraaddeed, waxaan madax u nahay dhammaanteen bahda isboortiga iyo wasaaraddaba dhallinyarada Soomaaliyeed. Doorka ugu muhiimsan ee nalaga rabo inaan ka qaadanona waxa waaye inaan abuurno isdhexgal bulsho. Marka bahda isboortigu meel walba ay joogaan waa saaxiibo. Halkan waxaa fadhiya odayaashii hore ee soo ciyaaray, qaranka u soo ciyaaray, soo halgamay,
ilaa haddana waa saaxiibo. Waxaa laga yaabaa 40 sano 50 sano inaysa yaqaaneen, welina isu xiran yihiin, kala qabiil ay yihiin, reerkoodu isdiray, laakiin waxa iyagu isku xiraya waa isboortiga. Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.